dabadeeyaal barnaamij kan ku eegno arrimaha doorashooyinka dalka jamhuuriyadda Djibouti waxaan isugu tagay doodanaha habeenkan caawa degmada Balbala dabadeeyaal barnaamijka habeenkan caawa waxaa martiyay ugu maxamed in xasan alo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat warsan tv waa musharax maxamed xasan saciid oo ka waramaya muxuu yahay maxamed xasan waa ayo maxamed xasan maxamed xasan waa dhalinyar ku dhalatay dalka Djibouti khaasatan Balbala waxaana dhashay haduu la yidhaaho 1983 bishii 11-keedii waxaana ku dhashay magaalada Balbala. Mar haddaa ka waramo dugsigii sare waxbarashadeed hoose waxaa ka qaatay waxaa ku dhigtay Balbala. Waxbarashadii dhexe waxaa ku sameeyay Bulcawsta oo qaybta college Xumbuli la yiraahdo. Qaybtii sare waxbarashadeeda sare waxaa ku sameeyay Lycée d'Etat de Djibouti. Kadib 1905-tii baaga markaa qaateena waxaa galay jaamacadda weyn ee Djibouti waxaana sameeyay BTS Informatique laba sano. Kadib sanna kadib waxaa sameeyay hadana licence miyaj waxa la yiraahdo waa degree informatique. Sannakaad gudihiiba waxaan noqday macalin bare ayaa waxaa bilaabay nolosha macalinimada. Nolosha waxaa ka bilaabay 1992-kii macalin baan noqday. Cali Sabiix waa ka dhigay saddex sano Cali Sabiix ka dhigayay. Saddex sano kadib waxaa soo noqday meelaha Djibouti waa kusoo noqday. Degmadaydii Balbala kusoo laabmay liseygii Balbala ayaa ka dhigay haddana 5 sano kale waa ka hadday 5 sano waxaa waa ka dhigay adu 2009-kii ilaa maanta macalin baan ahay. Waxaa ku jira sidii wax u bari lahaa dhalinyarta reer Balbala ee soo kacaya. Politigii haddaa kaara waramo walaalkayow waxaa soo galay maxay ahayd anoo dhalinyar xoogu dhalinyar baa soo galay baartiga RPP. waxaa kasoo bilaabay musharax maxay ahayd milito caadiyo normal ah. 2 sano kadib waxaa lay doortay jaagada president de jeune de l'annex 2013-kii ahayd. Ma ilaa maata 2013-kii ilaa maata waxaan ahay president-ga dhalinyarta ee onoga Sheikh Muuse ku yaala ee RPP. waxaan ahay nin maariyaya ciyaalka 4 ciyaalna waxaan leeyahay 2 rag iyo 2 hablood. Waa tahay in maxamed waxaad iga warantaa in ololaha doorashooyinka ka socda degmada Balbala qaabkay la hadda u socdaan. Kombanigani wuxuu ka bilaabmay waddanka gebidiisa oo dhan sabtidii buu bilaabmay ay bisha 26 ahayd fevrier bisha 2-aad. Habeenkii 9-kii 7-dii habeennimo ee sabtidaa baa bilownay loosmo waxa la dhahaa looseenay waa bilownay overtuurkii albaabada loo furay ilaa ayaantii kompaniga furmay habeennimadii furmay ilaa maatada kula hadlayo ayaa socona nus kompanigiisii mishe ma waxa lagu yiraahaa afqalaad ayaa soconaa. Waxaa howlka waxa ku jirnaa sidii subax galab habeen aan u diyaarin lahayn. Aqlabiyadda UNP waxay noo diyaarisay wax planig bay noo diyaarisay planigan baa suiveynaa. Subaxii waxaa qabanayno galabtii meesha la tegay la siyaarinayo iyo wixii galabihii iyo habeenadii la qabanayo dhan base hawsha noo taalla waa planig. Anagu kama seexanno shicibka u dhowaanaa. Waxaa sameynay wax la yidhaaho repartition inaad dadkii dumarka isula kulanno
odayaasha isula kulanno jeenka isula kulanno mid kastaba uu tagno meesha soo joogo maanta aqlabiyadda ENP waxay soo saartay wax la yidhaaho inaa loo dhawaado politik de proximity wax la yidhaaho inaa ummadda loo dhawaadaba qofkii tanbadan meetingadii waaweynaa ee la isu soo baxayay wixii in la daayo loo dhawaado shacabka meesha ay joogaan lagu tago la weydiisto wixii laga doonayo marka ahaanba wax laysu sheegi karaa ayaa tiray markaa arrintaasi way socotaa sidii u qurux badnayd bay ku socotaa xalay toole waxa u yeedhnay jean cadre wax la yidhaaho ayaa isuru yeedhnay waa arrintii u weyneyd ee ka dhacday belbelaa meetingi u cuslaaya samaynay wuxuu ahaa xalay toole city hall buu ka dhacay bahashaa baa u ficnayd hashoo wadnaa sida khuruusha u dhex soconaa dameeya laga belbela kamana seexanayna de ilaa cayaanta foodka 12 habeenimo la sheegi doono intaa oo dhan waa ku dhex juri doonaa sidaa usoo bixi doonana waa ka fikiraa dad waa la yidhaaho waa tahay maxamed waxaad ka mid tahay un musharaxiinta degmada belbela maxaad ballan qaadaysaan oo shacbiga belbela aada usoo bandhigtaa doorashooyin kuti socdaan iminkitaa dhex socona kombanigan doolaysho badan baa la kulanay doolaysada badan inaan hagaajino waxa weeyaan iminka waxaa dhacay jeenka la isguursanaya labadii gabadh wiilkii gabadhii isguursadayba labadii way wada shaqeeyaan labadan wada shaqeynaya way soconayaan ilmahoodii ay dhaleen hooyadood buu geynayaan ama gabadha hooyadood buu geynaysaa ama ninkaa hooyadii u geynayaba subaxii bay iska dhegayaan habeenkii markay soo rawaxayaan dib bay usoo qaadanayaan ilmihiira subax kaste ay shaqo tegayaan ilmahan waa la sii sidaa waa la soo sidaa hooyadii shalay isaga soo korisay ayaa haddana dib ilmihiira u korinaysay oo shaqo labaad dib u galaysa marka haddaa anagana la doorto haddu waa la yidhaaho waxaa samayn doonaa wax la yidhaaho crash communal wax la yidhaaho meel ciyaalka lagu xanaaneeyo oo lagu hayo waa meel crash communalku waa meel ciyaalka lagu xalaaleeyo hooyo dambe looma geyn doono meeshaabay keenayaan meeshaabaa lagu hayn intay hooyadu ay kasoo noqon rawaxayso shaqadeeda haddu waa la yidhaaho waxaa kaloo dareennay dukumeyo yaroo fudud oo si fiican si bilaasha loo qaato degdeg loo qaadan karo ayaa qofkan reer belbelaa uu soconaya belbel ka soconayaa ilaa wuxuu tegaya maxkamaddii wuxuu soo qaadanaya biltan ibratrua xabad yaroo biltan ibratruaya haddaa anakana la doorto hadduu alla yidhaaho waxaa samayn doonaa biltan ibratrua inaa belbela laga qaadan doonaba qof reer belbelaa uma doona doono maxkamadaha magaalada maxkamadihii waa la deesood khaliiseeyey belbela ayuu ka qaadan biltan ibratruadiis hadduu alla yidhaaho waxaa kaloo jira xitaa attestation de travail wax la yidhaha jirta anaga afka qalaad anagu haddaa macalimiin nahay macalinkii uu soconayaa hadduu attestation de travail inuu shaqaale yahay waraaqad caddaynaysa weyaan waraaqada caddaynaysa inuu ninkani shaqaale ka yahay wasaaradda tacliinta waraaqada hadduu u baahdo waa inuu belbelo ka baxo ilaa magaaladii jibuuti u dhaadhaco markii qofkii waxa ka khasaaraya ama subax dhan baa ka khasaaraysa ama galab dhan baa ka khasaaraysa marka waxaa ku dadaali doonaa hadduu alla yidhaaho dukumeyada sidaa oo kale ah oo fudud oo dhan administratorka inaa u dhibi administratorka inaa u dhibmarayn doono uu ka qaadan doono meesha uu ka shaqeeyo belbela hadduu degan yahay belbelo ka qaadan doona hadduu alla yidhaaho belbela usoo deysa khaliisiinaynaa waraqadaha yare fudfudud ee la samayn karayo wixii kale maxay ahayd culusna waa dadaalaynaa oo sidaa usoo saari doona hadduu alla yidhaaho waxaas waa intaa yaryar ee qaban doono laakiinse kartan sane ee dambe waxaa ku dadaalaynaa bilicda magaalada belbela inaan sare u qaadno belbelada britola inay noqoto belbela ka qurux badan belbelada maanta haddii aad kusoo baxdaan doorashooyinkan maxaa idiin qorshaysan ood la wadaagaysaa bulshada belbela waa su-aal qaaliya waa su-aal maanta maxay ahayd musharaxiinta belbela oo dhan u taalla su-aashaasi waa su-aal meesheeda dee aa dhibka baamalanayaa diyaar baa unahay inaan nuu joogno waxa weeyaan anagu haddiina la doorto oo shaqadaa qabanno hadduu alla yidhaaho abukaa baa unoqon doonaa ummadda isu xidha dowladda sare iyo dowladdii dhexe dowladda sare dowladda shicibkii iyo dowladdii hoo sare ayaa udhexeyna hadduu alla yidhaaho doolyoonsadan a ka qaadno maxay ahayd ummadda maxay ahayd shicibka jibuuti shicibkan belbela ayaa xoog u dhaysan doonaa dhegeysi aan ka qaadno waxay noo sheegaan oo dhanna waxa u timi doonaa hadduu alla yidhaaho xukuumadda sare kaasi waa shaqadana loo ijmadayba horta waa arrintaasi waa arrinta u culus
ee aw joogno in loo dooranayo waa inaa u noqono afhayeenka shicibka ee u hadlaya dowladda marka la joogo taas waa shaqadeeda weyn laakiinse waxaa qaban doonno waxa weeyaan horta maanta iyo shalay way islaantaa belbela maanta waxaa ka socdaa brojeyaal culculus oo waaweyn ayaa wadaan dowladda ENP aqlageeda ENP waxay wadaa shaqo weyn oo culus shaqada oo ah ministeerkan logement wuxuu wadaa wax la dhaaho projet zero bidonville projet zero bidonville kaas wuxuu yahay waa belbela inaa laga tirtiro aqal jingada inay dib loogu arkay aragga de maata laba sano gudaheed belbela oo dhan inay noqoto dhagax ma dhici karto laakiinse waa projet 15 sano socon doona ka bilaabmay belbela caadi xarir maxaa belbela caadi baa laga bilaabay wuxuu socon doonaa baambaasha ayaa maxaa wuxuu siin doonaa haduu la dhaaho qaraawil baa ku xigta xareeda sidaaba loo socon doonaa kaarteedkaasa waqti badan baa lagu jiri doonaa markaa dowladdu intay dhex joogto ay arrimaha u qabanayso waxay u baahan tahay wax facilitator la dhaaho oo u dhig yareeya shaqadana ay qabanayso fahansiiya shicibkan waa inaa shicibka la fahansiiyo inay dowladdu shaqo ay wado ay bikado u samaynayso ay u samaynayso maxay ahayd meel ciyaar ku ciyaaraan erdoji wax la dhaaho waxa oo dhanba waa la sumayn doonaa laakiinse waa inaa shicibkii laga dhaadhiciyo inaa wax loo sheegi karo waxa waxaa samaynaya ee qabanaya waa anaka anaku waxaan noqon doonaa afhayeenka marna dowladda afhayeen unaho shicibkii wax u sheeganaa marna shicibkii afhayeen unaho dowladda wax ugu jira haduu aleedaa marka brojeyda culculus ee socda inaa anaku ka noqono maxaa giid ka noqono aa hor soconno dowladda ilaa shicibka arrimaha u dhigarayna haduu aleedhaaho intaa kadib waa brojet kale waxaa jira waraabeley la yaabley saa u socdo sikuna brojet kan ka culus oo ka weyn oo ah sidii loo samayn lahaa dekado waaweyn shirkada hawg baa wada shirkada hawg waxay wadaa brojeyaal waaweyn oo dekadaa looga jeexaya maxaa magaaladan zariimado sidisiyaal baa jira jandaramari ayay leedahay etlaqaaj biblig wax ladhaaho tregi maxaa ahay habeenkii shidmayey umaduu shaqaynayey waxa oo dhan waa brojeyaal ay wado hoog baa wada waa brojet bilaabmayba socda dekadihii ay socdaan anaku hadduu alla yidhaaho brojetdaas inaan udhig u fadoweyno u samayno ayaa diyaarno حسين عمر مرسل ميديا تي في جيبوتي يمبدونا وحلكي هرتبك بلا بمتو أبا هندي سهل هاي جيسي بطلع هبونا يمبدونا وحلكي هرتبك بلا بمتو aba hindi sahala haye gesi butala hapona hobe hadal iyo dhammantiyey lenyele bulshe hanashada kuraasna lehele hogaaminayaa hogaami kare lenyele innago oon u kala hadhinay lehele hallo wada hura codkiina imb hobe hadal iyo dhammantiyey lehele bulshe hanashada kuraasna lehele hogaaminayaa hogaami kare lehele innago oon u kala hadhinay lehele hallo wada hura codkiina imb hallo wada hura cod
كينا يبين.